runtii waa wada ogsoon tihiin maanta marxaladda dalkeen u marayo. Culaysyada waddankeena haysta waxa ugu weyn culayska amniga ayaa ugu weyn. Amniguna waa nolosha weeye. Hadduusan amni jirin, nolol ma jirto. Nabiyullaahi Ibraahim waatu uu lahaa rabbi ij'al haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati, risiqii iyo shaqadii waxaa ka horreeyey amnigii dadka inay ku noolaadaan amni iyo cabsi la'aan iyo nabadgeli ay ku noolaadaan waa nolosha weeye. Marka amnigu waa nolosha weeye. Amniga annaga daan Soomaali nahay tareedka ugu weyn ayna haysta waxaa nagula jira waa cadowgeena aan leenahay oo ah khawaarijta. Noloshii bay dadka u diideen, horumarkii bay dadka u diideen, dhaqaaqii bay u diideen. Wax kasta oo insaanka bini aadam ah oo waxa way uu samayn lahaa ayay ka hor istaageen. Taas ayaa sababtay oo keentay inflaadka amniga iyo cabsida iyo dhammaan culaysyada jira. Waxaa ogsoon tihiin dagaalka dowladda federaalka ee shacbiga ay kula jiraan khawaarijta oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Tir Xasan hogaaminayo iyo wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalamayo oo madaxweynuhu uu furimaha uu u joogo uu dhuusa mareyb uu fadhiyo dagaalka uu hogaaminayo maxaas uu joogo Aadan Yabaal uu joogo wasiiradii ay joogaan ra-iisul wasaarihii uu joogo dhammaan lagu hogaaminayo waa rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Dagaalkaasi annagoo dhan baa ku jirna, waxaa garab istaagannahay oo la taakuleynaya oo garab lagu siinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed oo is-abaabulay oo garab ah dhammaan howlwadeenada dowladda, cid ka maqan ma jirto. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa loo baahan yahay garab istaagga hiilka iyo hooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka ay isaga xoreynayaan khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay oo ugu horreysa in laga qayb qaato dagaalka muruq iyo maalba looga qayb qaato, fikir ahaan looga qayb qaato, looga qayb qaato dhinac kasta oo qofku wax ka geysan karo. Kii waxa weeye furinta tegi kara uu furinta u tago, kii xikmaddiisa iyo sugaantiisa uu ku garab istaagi karo dowladda iyo ciidanka ku garab istaago, qofkii talo iyo maskax inta ku garab istaagi ku garab istaago. Dhammaan dagaalka khawaarijta lagula jiro waa madlab diini ah weeye. Cid kasta oo dadka nolosha u diida in lala dagaalamo oo laga qabto bulshada dadka laga qabto waa waajib diini ah weeye. Qof walba waxaa looga baahan yahay in uu taladiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa ku garab istaago. Waad ogsoon tihiin khawaarijta maantay way jabeen, iyagiiba isi soo dhiibaya oo lasoo qab qabanaya, dowladda u soo galaya isi soo dhiibaya, garan waaga inta yarta oo hartay waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan meesha ay galeen aan ka soo qabanno oo aan ka soo saarno oo lasoo qabto ayaa loo baahan yahay. Shaqadaasi waxay u taallaa dhammaan shaqaalaha dowladda ayay u taallaa. Annaga roolkeega ka shacab ahaan ka dowlad ahaan inaan qaadano ayaa loo baahan yahay. Ciidamada xoogga in la garab istaago, naf iyo maalba lagu garab istaago, la dhiirigeliyo, garab lagu siiyo dadka garanwaaga ah oo khawaarijta la shaqeysa lasoo qabto, inta yarta ee hartay dhumanaysa lasoo qabto ayaa loo baahan yahay. Dadaalkaasi insha allahu tacaala meesha uu nagu hogaaminayo waxa weeye oo aan u socono oo aan dooneyno waa Soomaaliya oo amni ah, Soomaaliya oo xor ah,
Soomaaliya oo ka adkaatay cadawgeeda iyo wax kasta oo trade dhib ku ah. Taas ayaa waxay tahay meesha aan u soconno oo ujeeddada u dambeysa oo aan rabno inaan gaarno halkaas ayay weyn. Amni haddii la helo oo khawaarijta laga adkaado oo laga saaro oo waxa weeye muwaadiniinta Soomaaliyeed loo horseedo, nabadgelyo loo heersado, halkaas ayay kadib nolosha ka bilaabanaysaa. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.